السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل ونكسن داود ريال كسر الوضع قريب كلا أكمل دا برامج كي أنكو إيجيني عن كأستان تجربة دستور كصوماليا وأن التطبيقات كي هرا قريب تيسي كوادي دين كسر قد بني شاكا كسابسا عن كبلوغ أه الحجكتا لحظة كلا الصوماليا هل كي أكيمي أسلحان تيسي عدي لحيد يوليبا وقتي مركاسي لو سميي أمسي أي صوماليا سميستي برامج كاسي وحالو سي قطر دير وغورن لي تاريخ لبهان halka uu ka soo jeedo calanka buluuga ah ee Soomaaliya waxaana sidii aan u idin ballan qaadnay barnaamijkan aan u idin ku soo gudbin doonaa astaanta iyo waliba dastuurkii Soomaaliya ee 1916 loo codeeyay iyaga xaaladooda iyo waliba taariikhda dhabta ah ee ay leeyihiin waxaana sidii aan u idin sheegnay astaanta Soomaaliya ee markaasii ah calanka ay labada shabeel ku hareereysan yihiin xidigta dhaxda ku leh oo gudihiisana ay ka muuqato markaasi calanka buluuga ah ee Soomaaliya inay tahay astaan dibadda laga soo waarday oo iyaduna aanay Soomaalidu lahayn hindiseeda hadaba astaanta ama emblemka jamhuuriyadda Soomaali waxa iyada la sameeyay hadii la ogyahay ama aanad ogeynba iyadoo inuu qabnay inta badan ba inaanay dadka Soomaalidu badankoodu ogeyn inuu dhashay dalka Talyaaniga oo la oran jiray Giuseppe Ricci kaasoo sumadan ama astaantan markaasi isagu hindiseeda lahaa waxa la qaatay 10kii bishii October ee sanadkii 1916 waxaana markaasi laga dhigay oo ama ay noqotay astaanta calanka markaasi Soomaaliya raacaysay ee emblemka u ah maamulka Soomaaliya hadii aynu markaasi eegno halka ay ka timi ama meesha ay noqon karno waa laga soo dheegtay waa astaantan idin muuqata ee iyadu qaabka ay u dhigantahay kaga duwan hase haatee dhammaan astaamaha ama calaamadaha ku dhex yaala ka kooban marka aynu isbarbardhigno astaantan Talyaaniga ah ama idin muuqata ee laga soo dhigtay astaanta Soomaaliya iyo astaanta Soomaaliya lafteeda waxaad aad dareemaysaa inay aad isugu dhow yihiin oo la kala duwan uun qaababka iyo waliba sida loo dhigay tusaale ahaan astaanta Soomaaliya halka ay labada shabeel calanka dhexda ku jira iyo waliba calaamadaha kale ee uu ka mid yahay geedka iyo waranka tan kale ee markaasi iyaduna dhinaca taalana waa mid intaasiba ay ka muuqdaan ninka sameeyay astaantani waxa uu ku dhashay waa Giuseppe Ricci magaalada Rifana ee dalka Talyaaniga sanadkii 1912kii bishii Abriil 1920kii iyadoo taariikhdaasina si dhab ah loo hayo waxa iyaduna intaasi dheer sidii aan hore u sheegay dastuurkii Soomaaliya ee sanadkii 1916kii aftida loo qaaday ee ay Soomaaliland ka codaysay inuu ahaa mid uu qoray Talyaanigu isla markaana Soomaalidu berigaasi joogtay aanay wax talo ah ku lahayn xataa in ay ka ilaaliyaan in wax diinta Islaamka ka hor imanaya lagu daro aslan kaba dowladaha caalamku marka ay samaysanayaan dastuurka waxaa muhiim ah in ay ku jaangooyaan ama dastuurkaasi laga dheego diinta iyo dhaqanka ummadda markaasi dalkaasi ku dhaqanay ay leedahay hase yeeshee waxa nasiib darro ah in Soomaalidu aanay markaasi iyadu wax door ah ku lahayn oo dastuurkan oo qoran uu loo keenay isla markaana lagu dhaqay laakiinse aanay iyagu wax tala ah markaasi ku lahayn hadii ay ku lahayeenna ay ahayd wax kooban taasina waa mid cadeynaysa in ay Soomaaliya wadankii Talyaanigu gumaysanayay ay waqti dheer ama weligeed ba ahayd meel baylaha gacan gelin dabadeed ama farigelin dabadeed waxa loo yaqaano taasi oo marka dalkaasi ay aad u saameyso dhalan rug ku sameysa habdhaqanka iyo waliba habmaamulka dowliga ah ee markaasi bulshadaasi ay leedahay ugu dambeyn daawad yar waxaynu ka soo sheekaynay in calanka Soomaaliya ee marada buluuga ah ka sameysan dhexdana ku leh xidigta shanta geesle uu yahay mid laga soo dheegay amase laga soo bilaaqaystay wadan shisheeye iminkana qaybtan waxa aynu ku aragnay in astaanta iyo weliba qorista dastuurka Soomaaliya labaduba ay ahaayeen kuwa dibadda loogu soo diyaariyey oo markaasi dusha laga keenay Soomaaliya haddaba taawada adiga maxay kula tahay dalal oo calankiisa dastuurkiisa iyo weliba astaantiisa amase emblemka waa baadisooda ama aqoonsiga dalkaasi dibadda lagu soo sameeyey ama wadamo dowladeed laga soo dheegtay oo aan iyagu waxa leeyihiin markaasi samaysanin barnaamijkan waxa idin soo diyaariyey halka la idinkala socodsiinayay ururka xoojinta qarnimada Soomaaliland tan iyo intaynu barnaamijkan mid la mid ah isugu imanayno waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.